بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم. iyo macallimiintooda aadka u quruxda badan update-ka inoo ah markasta inaga qancinteena ku dadaalaya inoona farsameynaya habsami u socodka haboon ee xafladda insha Allah waxay noo sii socon doonaa xafladeena wala way aad inoogu kooban tahay maanta taana aan uga mahad celinayno macallimiinta inoo soo farsameeyay iyo ardaydooda aanu yeedho insha Allah sheekha martida inoo ah markasta sidaan anigu ka warqabeen ogahay macadka garab istaag weyn u ah xaflad kasta oo uu qabtana inagala qayb qaatay inoo jooga inuu nana wacdiya kelmadihiisa iyo oraahiyihiisa ku salaysan diintana runtii ay wax badan inaga anfacaan waqtigiisa qaaligaana markasta inoo hura inaga iyo macadkaba waxaan leenahay aad baa ugu mahadsan tahay waana kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee markasta nooga soo qayb gasho xaflad kasta iyo dufcad kasta waa dufcadii 15aad uma malaynayo inay jirto dufcadu ka maqnaa insha Allah sheekhan nahay layla soo dhaweeyo anan dhageysano oraahiyihiisa iyo kelmadihiisa ku haboon xafladda. alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله وإحسانه تتنزل البركات والصلاة والسلام على رسول الأمين الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد ولا ليال إلهي بمهد سبحانه وتعالى إن قد قد المسلمين نعمة أقو قالسا أما الشيء أقوين إلهي أكتيسا إلهي قف أوصيه وإيمانك يا إسلام مذوي. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام wuxuu tilmaamay qofka dhinta ama qofka kelmadda laa ilaaha illa allah qalbiga ka yiraahda jannada inuu galayo. qofka muslimka ah dhib kasta oo adduunyada ku soo gaara hal mar oo jannada la galiyo ku iloobaya. ninka gaalkaana nicmo kasta oo adduunka ku helo hal mar oo naarta la galiyo ku iloobaya. marka walaalayaal ilaahay jalla wa ala wuxuu jeclaa ee agtiisa ugu qaalisanaa ee adduuniya aakhiraba lagu badbaadayay buu ilaahay si bilaash ah inoo siiyay subxaanahu wa ta'ala. hal qof oo inaga mid oo ilaahay codsi u qortay naguma jiro. hal qof oo inaga mid ah oo ilaahay jalla wa ala xaq iyo waajib ugu lahaana inaguma jiro. marka waxaa la rabaa inuu qofka muslimka garto kelmadda laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah qiimaha ay u leedahay. kelmaddaasi ama islaamnimadaasi ama iimaankaasi qofka muslimka wuxuu ka rabaa inuu amarka ilaahay qaato wuxuu ilaahay ka reebana iskaga tago. qof kasta oo walaalayaal inaga mid ah wuxuu doonayaa isaga iyo awlaadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisuba inay hagaagaan. waxay doonayaan inay barwaaqoobaan baan doonaynaa. waxaan doonaynaa inta yaraan adduunka joogno inaan nicmo adduun helno. laakiin wadada ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu geliyay ama sida ilaahay uu u dhigay qofkii u fahmoon baa helaya nolosha wanaagsan. ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiinta iyo macallimiinta ku soo tabcay aqoontu waxay ka mid tahay waxyaabaha xataa qofku markuu dhinto ajirka uu ka helayo. cilmun yuntafacu bihi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. cilmi dad aad bartay oo lagu faa'iiday ka diinta keliyaata maaha. haddaad dadka adduunyadooda u hagaajiso ajir baad ka heli. luuqaduna maanta waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta lagu kala hormaro. ardayda hal qodob baan odhanayaa. waad qalin jabiseen laakiin waxaa la rabaa in aad dadaalkiina halkaa ka sii bilowdaan oo ilaa darajo aad ka gaadhaan luuqadda. dhanka kalena inaad ku darsataan
sida ardayga hadda quraanka inoo aqrinayay aad iyo aad wuxuu ugu xaragoonayay kalaamka ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma istaagaynin kuma hakanaynin ma uuna ku joogsanaynin nudqigiisa iyo tajwiidkiisuna sida ugu fiicnaad baa ahayd marka shay walba waa la bartaa maanta shalay markaad bilaabaysa baraafadka luqadda maanad garanaynin maantana waa taqaanaa qur'aankuna waa saas oo kale haddaad maanta waqti geliso berri waad xifdiy bal qur'aanku wax kastuu ka fiican yahay wax kastuu ka fudud yahay macallimiintana waxaan leeyahay khayr allah idin siiyo waa dufcaddii 15aad inta ugu badan way iga soo qayb galiyaan way ku mahadsan yihiin waa macadkii koowaad ee ka bedelay nidaamkiisa xafladda muusiqada iyo dhaantada iyo mujaajilooyinka iyo xisaabaha kale ee u bedelay in kalaamka ilaahayna lagu furo ummadana ilaahay ka cabsada la yiraahdo ilaahay ha barakeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada ay soo saarayaan iyo iyagaba ajir allah ka siiyo waxaa soo duca iyo waxaa soo wanaagsan in xasuusano waxay noogu wacan waa macallimiinta macadka Daraja Institute oo iyagu ugu talagalay inay madashooda markasta khayrna ku furaan khayrna ku xidhaan sidoo sheekhu inoo sheegayay waliba sidoo kale maanta waxaan aad u tabaynaa qolooyinkii nashiidooyinka oo inaga maqan iyagaaba qalbiga aad inoogu sii dejin jiro halkii heesaha intay noo galaan aynu ku madadaaloon jirnay iyagiiba maanta inaga maqan iyagana waxaan leenahay insha Allah madalaha dambe ee soo socda waan idin sugaynaa haddii la yiraahdo aad baa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha martida iyo waalidka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waa xafladii dufcadda 15aad ee Daraja Institute and Technology sidoo kale macadka haddaan in yar ku daro wuxuu sanad ka hor inoo furay isla sanadkan gudihiisa aan idhaahdee wuxuu inoo furay dugsigii oo Daraja Modern Institute Academy macallimiintu dadaal fara badan oo galeen kadib dugsigii waxay ku guuleysteen isagoo cusub haddana inuu noqdo dugsiyada modelka ah ee waxbarashadoodu tayada sare leedahay ee xataa teknolojiyadda ay ku dareen galaasyo IT iyo gooniya graphic design waxa soo dhano macluumaada ay ku soo kordhiyeen waxaan leenahay sida quruxda badan ee bulshada uga fikiraysaan eed ula garab taagan tihiin mar kasta kobcinta ardayda maskaxdooda iyo wixii update ee cusub aad baa ugu mahadsantihiin waalidkii bulshadana waxaan leenahay laga warhayo dugsiga iyo barefadka labaduba waa laba kulay fac weyn aan idhaahdo waliba barefadku waa barefad aad u fac weyn arday aad u tiro badan ay ka soo baxday anigu saan ka warqabo oo waliba tayo leh sidaas la mid ah dugsigana waxaan rajaynaynaa sida imika tayadiisu ku bilaamatay ee xafiiska waxbarashada maamulka magaaladuba uu ka warhayo ee u diiwaan gashan inuu ku jiro dugsiyada kaalmaha ugu sareeya sidaas la mid ah inuu dadaalkiisa intuu ka sii wado wixii arday nagaga jirta iyo kuwa soo gali doonaba oo insha Allah anfaco noqdo mid wax ku soo kordhiya dalka iyo dadka labadaba waxaana leenahay aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan mar kasta u baahi tiraysaan oo qabtiraysaan maxay heeday bulshada baahideeda iyo ardayda labadaba aad baa ugu mahadsantihiin bulshadana insha Allah waxa leenahay aan ka warqabno aan ka warhayno aad baa u mahadsantihiin hadalka yaana ku dheeraan xafladeena insha Allah sii wadan doonaa waxaan u yeeri doonaa waalid laba kelmadood in yiraahdo insha Allah ay soo dhaweyn doono oo kamida waalidka nagala soo qayb galay xafladda martina gaar oo khaasan inoo ah waalid kaliya maaha nasiib uun bay u yeesheen in ardaydu ka mid yihiin ardayda qalin jabinaysa sidaan ka warqabo laakiin haddana waa marti khaas inoo ah waqtigooda inoo hortay uguna tala gashay inay waqti nala qaataan laba kelmadood in yiraahdaan aanu yeedho insha Allah maxamed cabdirashiid saaxiib moral كل ساعة كور قبتين علمي محل هذا هاي كمبيوتر كو علمي بيسوا تكنولوجي كمان محل هذا هاي لما رأي عصري محل هذا دمبي لوجرو أو حيابات كمحل هذا هو أنفعه تذكر شقيسته وحن رجيني يا أرض قروح بدنا ما أنت كقل نجيب سد في عدد عشان طبنات ما عاد كان إنه نقدان كوكب فايديستا تعبك أي جليان يدذلك أي جليان يوقتك أيه هران إن مرة واحد أي علمي كان كاميرا دريات وما أنت تلاقيه نستيج كي قلنا جبنتو هذا مركوبات يا مر لباد يا مر صدحات أرضي ذا وحلا يا همبليو همبليو همبليو
qodobka labaad ee rabay inaan xagan ku daro waxa weeye dugsigan darajo waa dugsi 13 sano dhisan waa dugsi u taagan 13 sano inuu barbaariyo jiil xaqiiqatan wax badan maxaa dhadaaye ummadan ku nool maxaa dhadaaye deegaankeena u qabanaya waa dugsi mar walba u taagan inuu waxbarashadiisa iyo adeegyada uu bixinayo ardayda siinayo aqoon ahaan uu kor u qaado sanadba sanad ka dambaysa waxaan rabaa dhammaan inaan salaamo oon runtii uga bogaadiyo hawsha qiimaha badan ay qabteen macallimiin staff kale maxaa dhadaaye caawiya macallimiinta dhammaan dadka maamusay xalfadan aadka u quruxda badan waxaan rabaa inaan si gaara u idhaahdo aad baad u mahadsantihiin waxaan rabaa fariinta saddexaad inaan u gudbiyo waalidku mar walba wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo maxaa dhahdaye bulshada uu la nool yahay wax badan u tara inuu ilmihiisu noqdo haldoorka ku jira bulshadan wax badan mustaqbalka maxaa dhahdaa waddankan ka beddelaya marka waalidka fariintan faraya waxa weeye ilmo walba oo dhashay ku dhiir waxbarashada ku riix inuu ilmahaagu noqdo mid jecel waxbarashada ka caawiyo inuu noqdo mid jecel waxbarashada siduu wax ugu taro naftiisa adiga dhalay iyo dhammaan bulshadu nool yahay anigoo soo gabagabaynaya hadalkayga waxaan rabaa mar kale inaan ku noqdo ardayda aadka u quruxda badan ee xalfadan loo abaabulay iyaga dartood waxaan leeyahay congratulations aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum Darajo Institute of Language and Technology aad buu u mahadsan yahay maadaama uu soo saaray ardadan quruxda badan ee weliba aadka u tiro badan anigu waxaan ahay waalidkii ilmihiisa uu wax ka bartay ilmihii lixaad ayaa wax ii bartay qaarkood waxay kaga biyo cabaan caalamka luuqadan dahabiga ah ee Darajo Institute of Language khaasatan uu hormuudka u yahay macallin Fadxi waxaan garanayaa isagoo aad u da'yar oo uu bilaabay ayaan anigana ku bilaabay ubadkayga oo aan soo geliyay aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay macallin Fadxi aad bana waan uga mahad celinayaa maadaama uu soo saarayo jiil wax bartay halkan waxaan ka salaamayaa waalidka mar labaad waxaan leeyahay si kasta oo ilmihiina u geysaan iskuul tayo iyo lacag badan hadduuna aqoonin luuqadda ilmahaasi waxba muuna baranin inta badan waxaan arkaa ilmo dhameeyay magaalada Jigjiga mastered oo aan garanaynin luuqadda internationalka ee Ingiriiska haddii uuna ardaygu uuna garanaynin luuqadan Ingiriiska waxba muuna soo barin ayay ka dhigan tahay oo dib ha isugu noqdo oo dib ha u soo galo iskuulka Darajo Institute of Language aniga waxaan ahay hooyo wax soo baratay laakiin luuqadiina markaan arka casriga ah la ima soo barin ayaan leeyahay fursadna uma helin waayo waa luuqad aad iyo aad dahabi u ah oo casri ah weeyaan marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad ka muuqataan jaamacadaha dawladda iyo waliba federaalka maadaama ay luuqadiinu dhisan tahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxa la yidhi hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay halka kaliyan ka dhisannahayna inagu waa hooyooyinka weeyaan waalidka labaduba kolley way nala dadaalaan way nala jabaan laakiin halka kaliyan ka soconno aynu ka kici kari laanahay aynu mar kasta inna dhiiri gelinaysa inna wada ee aynu qof ku nahayba wax haday nahayba halka kaliya wax ka horta waa hooyo weeyaan alla khayr siiyo hooyooyinka dhan insha Allah jannada Allah geeyo inta dhimatayna Allah u naxariisto waxaan leenahay hooyo kolley abaalkaaga qof kasta wuxuu doonay hada nacas iyo fariid qof aan maanta hooyo abaal u hayn ma jirto taasna waxay ku tusinaysaa hab korniinka wanaagsan uu qofku ku soo karo kaliya tuuna ilaawi karinba wax kale iska day marka hooyo wax baratayna de waa bulsho wax barato marka hooyadu wax barato ilmaha
gacanta lagu hayaayo waa qof isaga laftigiisu akademiga khayr allah siiyo marka waxaan leenahay hooyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badaneed kelmadaha qaaliga noo tiri noogana soo qayb gashay xafladda adiga oo ah maamo wax bartay waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay dardaarankaagana insha allah allah nagu anfaco anaguna waan qaadanaynaa ardayda qalin jabinaysaana kolley way maqlayaan inay muhiim tahay waxbarashaduna way dareemayaan waa tahay waxaan kusii socon doonaa insha allah barnaamijkeenii waxaanan insha allah idin xasuusinaya waxaan horta mar kale idinka mahad celinayaa qaabka bilaa buuqa ee degenida leh ee aynoo fadhinayno isdhegaysanayno iyadoon cidnayna amraynin dhammaantiin sabab baa u tihiin aadna waa ugu mahadsantihiin xafladda waxa qurxinayaanoo kale waa aamusnaanta iyo deganaanta idinkaana sabab u ah haddaydaan idinku ugu talagelin in la aamuso oo aynu sidaa degan isku dhagaysano ismanaynaan maqalnayn xafladdu inay nooma qurux badnaateen waxna iskumaynaan sheegneen inayn wax isku sheegnana idinkaa sabab u ah aadna waa ugu mahadsantihiin khaasatan waalidka inoo soo kalahay ee xilligan halkan inoo fadhiya walla way qasab ku tahay maadaama ubaxoodii quruxda badnaa ay soo saareen qalinjabintooda maalinka farxadda qalinjabintooda ay la qaadanayaan haddana saasay tahay aad bay ugu mahadsan yihiin waa waalid way mudan yihiin markasta inooma celino sidoo kale kasoo qaybgelayaasha kalena waxaan leenahay ugu horeeya sheekheenu aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga quruxda badan sidaad inoogu soo hortay sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa macallimiinta sida quruxda badan ay waqtiga inoogu yareeyeen ayna sidii awal horoo kale aan la iskugu daali doonin waayo waxaybaynu ku sii siqaynaaba guntiya gabagabadii barnaamijkeenna iyagaana sabab u ah waqtiga laftigoodii update bay nooga dhigeen dugsigii iyo luuqadii keliyaatee update inoogama dhigin ilaa waqtigiibay dib ugu noqdeen yidhaahdeen bal qancinta bulshada ilaa heerkeen gaadhi karnaa markaasay yidhaahdeen waqtigii faraha badnaa iyo caajiskii lagu caajisayay xafladeen in la dhex fadhiyo bal aynu dib ugu noqono aan yarayno waayahay markay soo dhigayeen systemka update-nimo ee waqtigooga runtii aad baa ula yaabay waayo dee ma aha waqti barnaamij lagu daadahin karo maba ahaynba sidaa laftigeeda anaaba imika waqtiga kasii cunayo hadalka ku yar dheeraynaya mooyaane iyagu gumayna talagelinba inaynu xilligan iskugu soo gaadhno waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin anu yeedho axmed maxamed xasan hambalyo dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jabinaysa darajo institute of language and technology 130 arday ee saaka isugu jira hablaha wiilasha iyo dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta waxaan kaloo u hambalaynayaa saaxiibkay Fadhi maamulaha dugsiga darajo labadii sano u dambeysay aniga Fadhi isku galaas baan ahayn masterta labadii sano u dambeysay masterta isku galaas baan ahayn waqti fiican baan soo dhaqaanay midda kale si gaar ah saaxiib u nahay isaga oo jaamacadda Chicago University ma ka wada shaqeynaa marka dhammaan aad baan ugu faraxsanahay waxaan kaloo si gaar ah ugu hambaleynayaa ardaygan adeerka waa Suwayb Cabdi Maxamed dhammaan ka soo qaybgalayaasha kalena waa salaamantiin hambalyo aad buu ugu mahadsan yahay kelmadaha qiimaha badan ee uu yiri okay insha Allah waxaan ku sii socon doonaa barnaamijkeena aad baa u mahadsantihiin hambalyo waxaan leenahay dufcadda 15aad ee macadka darajo institute and language aad baad u mahadsantihiin haddaad ardaytiin iyo haddaad macallimiin tihiinba waxaynu ku sii siqaynaa waa guntiga gabagabadii barnaamijka intaa yar aynoo hadhay insha allah aanu dul qaadano keliyaata imika waxaa inoo hadhay inaynu dhegaysano ardayda quruxda badan khudbadahoogii quruxda badnaayay inoo diyaariyeen inayn dhegaysano waxna bal aan eegno inagu laftigeenna aynu evaluation ku samayno aynu qiimayno ardaydani waa kuwa sidee wax u baratay keliya maaha inay noqono markhaatiyaal waa inay noqonaa markhaati dee xaqiiqada og marka ardaydan waxay baratay baan insha allah ka dhegaysan doonaa waxaan insha allah u yeedhi doonaa arday ka mida ardaydii horay uga baxday macadka darajo institute and language bal si uu inoogu sawiro sawir ka duwan sawirada ay dadkii hore bixinayeen waayo isagu waa qof waxna ka bartay oo ka baxay oo og bal tayada taala iyo heerka waxbarashadiisu ay tahay marxaladaha uu ka soo maray faa'iidada uu ku qabo waxbarashadan uu ka bartay laftigeeda inuu qofina tuso aynu helaa aad bay muhiim u tahay ardayduna si ayagu laftigoogu dhageystaan wax uga yara qaataan wayna macallimiintana waxaan uga mahad celinaynaa maadaama ardayga laftigooda barnaamijka inoogu soo dareen waayo waa qof xaqiiqo og oo wax inoo sheegi karo odhan kara darajo waxaan aanan ka bartay waxaan aanan ka faa'iiday intaan ku jiray waxaan aan ahaa intaan ka baxayna waxaan aan ahaa macnaha compare inoo samayn doona aanu yeedho insha allah maxamed xuseen maxamed sacbi moral
الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وحنوهم بليانيا أرضيدا معادك درجة Institute of Technology وحامانتك قلن جبينيا أرضي كبدن بقول صدن يا كبدن وحن لا يهاي مانتا ومالكيني waxaan idin leenahay wax kale oo idin dhahnaa ma jirto idin leenahay marka koowaad iyo mar labaad iyo marka saddexaad waxaan leenahay hambalyo macadka darajo Institute of Language and Technology waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad iyo mar labaadba macallimiinta macadka darajo Institute of Language and Technology oo soo agaasimay xafladan saa u qurux badan intaasoo qof ay isugu yimaadeen waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ka mid ah ardaydii macadka darajo horey uga baxday 2024 inaan maanta halkan soo istaago oo annagoo ah dufcaddii 13aad ee macadka darajo dufcaddanina waa dufcaddii 15aad waxaan macallinkayga ustaad Fadxi Cabdi Axmed waxaan leeyahay maanta iyo maalin kale qurux badan insha Allah waan isu joognaa haddii alla yiraahdo sacab iyo moraal macallinka sacabka ugu dhufta macadka darajo waxaad ogtihiin inuu leeyahay branchiyo badan adduunka maanta waxa lagu bartaa waa aqoon macadka darajo waagii hore wuxuuna lahayn uu sanadka 2025 iyo 26 soo kordhiyay iskuul la dhaho dugsiga casriga ee darajo Modern Academy waxaad ogtihiin macadkan darajo inuu haddana soo kordhiyay branch labaad oo qaybta computerka waxa kale uu soo kordhiyay waagii hore wuxuu dhigi jiray computer business wuxuu ku soo daray advancedkii oo softwareadii graphic design haday noqoto edit haday noqoto video editing haday noqoto kaana waa idinku hambalyeynaya inaad sii gashaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay ardayda maanta waa maalinkiini waxaad soo bixiseen dadaal waxaad soo bixiseen adkaysi waxaad soo bixiseen go'aan adag maanta waad gaadheen halkaad gaadheen laakiin waxaan idin leeyahay darajo waa barbilowe bardhamaad maaha horta ogaada taana markaas labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta dadaalkaas iyo adkaysigaas iyo ducadaas la soo garab taagnaa maama halkan ka hadashaa waxay tiri in yar baan ka yar daba tagayaayo macallin Fadxi isagoo yar baan oga eegan inuu yar yahay u rajaynaya insha Allah oo wax kale ku soo qabto uu hayo macadka darajo runtii annagu horta English bas ma baran waxaan baranay leadership waxaan baranay paragraph wax badan buu macallinkuna baray inta bas muuna English bas muuna baran wuxuuna baray waxa ugu sii muhiimsan time management macallin macadka darajo bas laguma barto English qaybtiisa language-ka ee waxa lagu bartaa xirfado kale oo badan oo insha Allah aan rajaynayo ardaydan inay qaateen kuwa kale badan ay qaadan doonaan insha Allah كل ما عليك قبضان دونا وحوران دونا برنامج كي بعد كشيء وما عاد كأنا قايمين لهاي ما حد قد كشيء مركها تاوان أفهم دقنا يا معلم ما عاد كدرجة وحن ليه هاي درجة ما أنت يسوي سكول وانا أغنى يسوي إنجليش أو لانجويج كنا وانا أغنى وحن أغنى يسوي كمبيوتر على ده وحن أركين دونا إن شاء الله هدو الله هذا قرن كان كوبي لاتنات يسوي درجة
University إن شاء الله مع الفتح بان كرجينينا إن شاء الله هدول اللي يراد مركا إلهي وحليه يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير ميسيين بإلهي كوا علمك يقانا يكوا نقون تكتيكا وحكا جرتا بريفادو إنجليشا أو بدن كمبيوتر بدن باكا جرا لكن وحان هو بقول كيبا بقول أنا مسنهي معد كدريتو إنو كأوصر هي حاجة فيروس إنو كي هي حاجة لغة حاجة كمبيوتر كا حاجة سكول كا waxaan leeyahay ardayda luqadda waad ku dadaasheen arday badan oo laga yaabaa sanadkii hore inay qalin jabiyeen way jiraan kuwa hadda ku jira sanadka dambana way ku jiri doonaan insha Allah maadaama uu macadku leeyahay baraanjiyo badan uu leeyahay marka waxaan idin leeyahay luqadda halkaa ku daynina luqadda wada sidoo ninkii iga horeeyay sheegay Ethiopia ayaga waxa ka socdaa fursado badan baa ka jira fursado badan iyagoo ka jiraan haddaan leenahay bareefadka ama macadkeenu ha ogaado fursadaha Ethiopia ka jira sababtoo ah arday badan secondary school ah jira hadda kuma jirto secondary school kuma jiro laakiin insha Allah sanadada soo socda insha Allah suuq ustaadku ii sheegay inay furi doonto secondary school insha Allah haddii alla yiraahdo taana waa idinku hambalyeynayaayo ardayda dugsiga hoose dhexe ku jirtay waad geli doontaan insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo macadka isagoo secondary school insha Allah waan arki doonaa isagoo heer jaamacadeeda waxaan u guda joordanaa insha Allah aan joogi doonaa arday ku soo dhigtay iskuulka darajo kuna dhiganaya jaamacadda darajo university insha Allah haddii alla yiraahdo taana waa idinku bogaadinaya inay inoo hirgasho insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay oraah waxa jirtaa ustaadku haddaan ku noqdo darajo ayadii dhaweyd haddaan akhriyay yarfac illahu alladhina aamanu minkum walladhina utul ilma darajat darajada idinku Soomaaliha moodina darajo waa luqad carabiga quraanka Ilaahay buu ka soo qaatay ustaadku darajooyinka marka oraahdiisa yaan ku soo gabagabayn marka koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay ardayda macadka darajo maanta ka baxday hambaliyo waxaan ku soo gonaanadii ducaa dadaal balweedha akhriya qof kasta inuu akhriyaan raynaya insha Allah bal isha mariya dadaal iyo ducaa waalid baa hee darajo lagu gaalaa dadaalo hee darajo gaara waa tahay insha Allah horta aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badaneed aad noo sugaysaan inaad noogu samraysaan waxaan iska bilaaban doonaa sidaan horeba u sheegnay barnaamijku aad buu gaaban yahay annagu baa dib ka dheereynay oo isniidhe bal iyo durugsada dadka si aad u maaweelisaan intaasoo dhanna waxay ahayd idinka qanaacadkiina iyo ardayda insha Allah waxaan iska bilaaban doonaa qaybihii u dambeeyay barnaamijka oo ah runtii qaybihii ugu muhiimsanaa siday waxaa la yidhi ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badaneed aan isku tixgelinayno inaan isku maqlayno waxaan u yeedhi doonaa insha Allah waxaan bilaabi doonaa lagjarihii iyo khudbadihii ardayda quruxda badan ee waxbaratay ay nagu tusayeen heerka aqooneed ee ay wax soo barteen sidaas la mid ah inaga waxa laynooga baahan yahay inaan si habsami leh u dhageysano ardayda waxay baratay arday kasta khudbadda uu inoo wada ay waa khudbad wax ku taxalluuqda oo ka hadlaysa waxaynu isku dayno ardaygu khudbadda uu inoo soo jeedinayo waxay ku taxalluuqda at least inaynu wax ka fahanno oo inuu ka dhageysano waayo waa isagu waxba ka soo arkay sababtu inoogu diyaariyay waxa weeye inuu ardaygani garanayo khudbaddani macnaha ay ku fadhido iyo qiyamka ay inoo leedahay dhammaanteenba aynu u yeedhno ardayda arday kasta si qurux badan insha Allah leegu soo dhaweeyo khudbadiisana aan ka dhageysano insha Allah arday kastii khudbadu wada wax yar baan ka yar la faguri doonaa ka taaban doonaa laba erayo inaga anfaca ama labada kelmadood ee ugu muhiimsan uu ardaygu khudbadiisa ku saabsan tahay ayaynu isku yara sharixi doonaa oo in ka gudbi doonaa arday kale in gudbi doonaa idinkuna insha Allah idinkoo aad u maasan ila qiimeeyo un arday kastii aqoontiisa wax inoogu soo jeedinayo ardaydana ku darsado de public speaking ka la baro haddii soo istaagaan anigu waxa ma noqonayo iyaga the one and only sababtoo ah de sidii marka ardaygan uu sheegayo kale time management-igi waa la baray oo sideedoo kale iskama hadlayaan anu time management ma garanayo waa idin hortaaganay simply waa iska hadlaya
laakiin iyagu time managementigana way ku xisaabtamayaan public speaking way ka dhisan yihiin luuqadii ay barteen sidoo kalena waxay barteen cilmigoogii way doonayaan inay noogu soo jeediyaan marka insha allah sidaad anigii dhegaysanaysaan ka qiimo badan ardayda soo kacaysa insha allah aynu dhegaysano aanu yeedho ardayga ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay inuu intuu ina soo hor istaago uu khudbadii noo jeediyo xafladda dufcadda 15aad ee Darajo Institute and Language waa Raxma Siyaad Bade sacab iyo moral waad mahadsantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد peace and blessing be my beloved brothers and sisters. Sometimes in life, Allah subhanahu wa ta'ala places us in situation where silence is more powerful than words, and focusing ourselves becomes the key to peace. There are moments when people misunderstand us, when they charge us, or when they try to pull us into conflict that only disturb our hearts. In these moments, our nafs pushes to answer back to prove ourselves, right to argue or fight for recognition. But the wisdom that Allah subhanahu wa ta'ala teaches us is that often silence speaks louder than words. Sometimes walking away from arguments, ignoring unnecessary talk and focusing our own relationship with Allah subhanahu wa ta'ala is the greatest strength we can show in the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala reminds us, and the servant of the most merciful are those who walk upon earth humbly. When the ignorant address them, they say words of peace. Surah Al-Furqan, Al-Ayah 63. In these verses are deep reminder that those who are close to Allah subhanahu wa ta'ala focus on yourself and stay silent, because not everyone deserves to know your every move. Sometimes the best way to grow in silence, work in silence, heal in silence, build in silence. Let your results make the news. The truth is when you talk too much, you invite opinions, doubt, and negativity from people who don't even want the best for you. Some will clap for you, yes, but many will secretly hope you fail. And the more you share, the more power you give them. So protect your energy. Not everyone is your friend, and not everyone deserves access your vision. Instead of explaining yourself to people who don't listen, use that energy to build the life you want instead of proving your words. Show it through your action. Remember this once and for all. Silence is powerful. It keeps your goals and protected. When you stay focused and quiet, you will be surprised. You will be surprised, everyone. That's not your words, but that's your results. way aanu yeedho insha allah ardayga xiga Yahya Abdirrasaaq Ahmed sacab iyo moral. Good morning, ladies and gentlemen, distinguished guests, respected teachers, honored educators, esteemed administrators, beloved parents, and the broad graduating class of 2026. Celebrating today is about the remarkable achievement of the graduates and the dedication they have demonstrated their educational journey. Congratulations, congratulations, congratulations. Today is a proud and unforgettable moment for all of us at Darajo Institute of Language and Technology, a place where students develop their overall knowledge and intellectual capacity, strengthen their English communication skills, and gain exposure to modern technology, all within a supportive and disciplined environment. Learning at Darajo goes beyond traditional classroom instruction.
The educational approach emphasizes deep understanding, practical application, and continuous personal growth. Students are encouraged to think critically, solve problems creatively, and build confidence in their abilities. This learning culture helps them become independent thinkers prepared for lifelong development. A core strength of Draco is its commitment to develop students' overall knowledge and intellectual capacity. Learners are gathered to strengthen their academic foundation, expand their understanding, and improve their ability to communicate, to learn effectively. This focus on knowledge and intellectual growth enables students to approach education with clarity, purpose, and self-belief. English plays an important supportive role in this process. English equips students with the ability to communicate effectively at an international level, access global knowledge, and compete successfully in academic and professional environments. It enhances learning opportunities and transformation by prioritizing knowledge and intellectual growth. Technology is also integrated as practical learning tool. Students are exposed to essential digital skills that support research, learning, and problem solving. Technology is used to enhance understanding and prepare learners for modern academic and workplace environments. Alongside academic development, a strong emphasis is placed on character building, discipline, responsibility, and teamwork. Helping students grow into respectful, capable, and responsible individuals. Ultimately, Draco represents growth, opportunity, and transformation by prioritizing knowledge and intellectual development supported by effective English communication skills and practical technological exposure. It prepares students for a competitive and interconnected world through nurturing both intellectual ability and personal values. The institute continues to shape individuals ready to succeed and contribute positively to the future. Draco is not just an institute. It has nurtured generations of students up to grade, achieving remarkable milestones that fill us with pride. The students have shown great effort, dedication, and talent, guided every step of the way by their committed teachers whose support and guidance have been invaluable. Draco continues to prepare young people for a bright and promising future, shaping individuals who are ready to succeed and contribute positively to the society. Thank you. aad buu mahadsan yahay Yaxya Cabdirasaaq Axmed oo runtii isaguna inoo iftiimiyay luqadda Ingiriiska iyo technology-ga inay yihiin laba isa saaran oo marnaba sina ku kala maarmaynin aqoontana ay muhiim u yihiin sida magaca brevetka ku xusan oo ah technology and language sidaas si la mid ah ayuu inoo tusay inay tahay laba shay oo kala maarmayn kaliya ma aha inaad barato English sidoo kalena waa inaad computerkii barato maadaama noloshan casriga imika teknolojiyada ku taxalluqdo aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan inoogu iftiimiyay wixii muhiimka inoo ahaa aanu yeedho insha Allah ardayga inoogu xiga oo ah Mutasim Cabdullaahi Maxamuud Sacab iyo Moral. Thank you. I appreciate that. Respected guests, respected teachers, dear parents, and fellow graduates, welcome. We stand here today because you believe in us, supported us, and prayed for us. Let me say this straightly. Most people are not living. They are surviving with distractions. They walk up, they scroll, they eat, they sleep, and they call that a life. But deep down, they feel empty, not because life is cruel, but because they thought we choose it. Life rewards movement, not attention. You can think all day, you can plan all year, but you know that life will pass you by without apology. You don't need a perfect life to start needing. You need courage. Courage to fail, courage to seek, courage to live on purpose. One day your heart will stop and none of your excuses will matter. What will matter is, did you work hard? Did you stand for something? Did you live or just exist? One day you will wake up and realize the life you want is no longer possible because you waited too long to begin. The hardest pain isn't failure. It's watching your
It's watching your younger version slowly disappear while you learn how to explain it away. I want to say a few words about mother. The reason I'm standing here today because of my mother. I want to say I love you, mother. And finally, dadaal iyo duco waalid baa darajo lagu gaaraa. weliba dareenka hooyanimo inoo geliyey uu inoo tusay inuu hooyadii jecel yahay maasha allah allah isku daayo hambalyo insha allah waxaan ku xigsiin doonaa ardayga inoogu xiga Axmed Awal Saciid Sacbi Moral. Good morning, respected teachers, dear parents, and my fellow graduates. Today is a special day for us as we celebrating graduation. I would like to talk about the importance of education. Education is one of the most important person's life. It helps people gain knowledge, learn new skills, and understand the world better. While children start school, they learn how to read, write, and do math. These basic skills helps them communicate, solve problems, and make good decisions. As a student grow older, education teaches them more than the school subjects. It helps them learn how to think, how to work with others, and how to be responsible. Good education teaches respect, teamwork, and patience. These values are important in everyday life. Education gives people better opportunities in the future. People with good education can find a better jobs and earn more money. This helps them take care of their families and live a better life. Education can help a country develop. When people are educated, it becomes stronger and more successful. In addition, education helps people understand different cultures and live peacefully with others. I want to say happy graduation to my fellow graduates. yahay Sacbi Moral Axmed Awal Saciid runtii waa da'yar aad u yar laakiin aqoontiisa iyo da'diisu ayna in yarna ayna soodhanayn xataa way isleedahay annagu markaan inta la ekeyn iska dayna education ka sheekeynay meelaha inaan carcariri jirnaa laga yaabo laakiin isagu nasiib wuxuu u yeeshay inuu jiilka dambe la jaan qaado isagoo yar la baro technology iyo luqadii labadiiba oo sida aad arkaysaan uu luqadii Ingiriiska oo international language oo horteena uga jeedinayo aqoonta heerka ay leedahay waxaan leenahay hambalyo macallimiinta soo saaray iyo waalidka labadaba waan ugu mahad celinaynaa jiilka quruxda badan ee yar ay noo soo saarayaan waayo aan ku sii soconno insha Allah waxaan u yeeri doonaa Maxamed Siyaad Bismillah. Good morning, ladies and gentlemen, respected teachers and honorable guests, dear parents. Today is a great day as we are celebrating the graduation ceremony of language and technology. I want to remind you something special which is about time. Use your time wisely. Time is more important than money. Today we say I'm killing my time. Why would you kill? It's the most valuable asset you have. If you have a lot of money and you lose it, you might get it back. But when you lose time, you will never get it back. Use your time with Quran. Use your time with Da'wah. Even if you are gonna sit online, don't watch useless things. Watch Druze videos, watch Halaga videos, and watch Da'wah videos. If you are gonna share with your friends, don't send them funny, stupid videos. Send them something beneficial. In my conclusion, when you sit with somebody, discuss something with benefit. Use your time wisely. Moral Sacbi Moral arday inta la eego garanaya isticmaalka time-ka iyo inaan fiidiyoyada xun la isku dirin TikTok de waa la wada daawaday waxa la iskaga diraa fiidiyooyada garanaysa wuxuu inaga waaninayaa marka inayna fiidiyo xataa hadii waqtigeena uu qaatay inuu wax daawanayno ama in saaxiibadeen wax u dirayna inayna u dirin fiidiyooyada aan haboonayn aynu u dirno fiidiyooyada wax tar kale
oo iskula wadaagno wuxuuna ka hadlayay kolley waa timeka waqtiga innaguna de waxaynu haysanaaba the best time tifer baynu haysanaaba mobilkeenna waxay weeyaan the best time tifer waa tuuga dhan ee waqtiga tuugii dad waqtiga tuugiisa doonaysa waa mobilkeenna weeyaan 24 hours adaptation baa la sameynay inta yar meel fadhino waan soo saaraynaa tusaale halkaa markaan yar fadhiistaanu mobilka waan soo saarayaa kama maarmayo inta ila hadlay mooyinta kale caddayn waxaa kuugu filan marka inuu yahay the best time tifer waa tuuga ugu weyna waqtigu leeyahay inaga nala macaamilay imaka waxay weeyaan mobilkeenna weeyaan marka aad buu ugu mahadsan yahay axmed sidoo inoogu soo jeediyey maxamed siyaad bade isticmaalka waqtiga iyo inaynu ka faa'iideysano waqtigeenna dhammaan khudbadaha ay ardaydu inoogu wadaan mid kastaaba saasay macno gooniyo inoogu tilmaamaysaa oo waano inoogu tahay idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee waanada aad ila dhageysanaysaan waayo aanu yeedha ardayga xiga insha allah nasra maxamed dhaqane sacab iyo moraal nasra maxamed dhaqane. Good morning, ladies and gentlemen, honorable guests, respected parents, dedicated teachers, and the proud graduates of the class of 2026. Congratulations, congratulations, congratulations. Today is a special day for us, and I'm congratulations to my fellow graduates. Congratulations, congratulations, congratulations. Today, I would like to talk about your morning desire in life. People think success comes from big strategies, secret formulas, or luck, but the truth is success is hidden on your small daily choices, especially how you start your day. When you wake up early in the morning before the world wakes up, you give yourself a gift that most people never receive: peace and clarity. In those early hours, there is no noise, no distractions, no demands from others. It is just you and your dream. The world is still sleeping, but you're awake, building your future. You can think clearly without interruptions, plan your day with calmness, and reflect on your life. Early morning teaches us a discipline. It is not easy to leave your bed when it's still dark, but that discipline becomes your stranger in business, in relationship, in life. There's an English proverb which says, how you start today determines how you live your life. This proverb tells us the day you wake up early and the day you wake up late are not the same for you. Early morning is not just about having more time, it is about having more powerful time, time when your mind is fresh, your body is energized. Allah subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala reminds us in the Quran, وَقُرْآنَ الْفَجْرِ إِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا. Once and for all, I would like to say congratulations, congratulations on your success. تدالي الدعوة والد درجة الوجا. صعب moral ardayda ku soo dhaweyno ee aad bay ugu baasan tahay sidii khudbada quruxda badan ee guusha ku saabsan ay noogu soo jeedinayso iyo inuu qofku isagu isdhiiri geliyo dadaalkiisa ka midho dhaliyo wax soo saar la yimaado tacab iskeliyo kadib markaad adigu tacab iskeliisa unba lagu garab istaagi karaa oo lagu sacabinaya maalinka guuleysato waxa arkaysaa 100 qof oo hambaliya kule laakiin intaad adigu guusha wado hal qof inuu waxa laga yaabaa ku dhaahdo soco inta kale inayna war ku haynin muhiimadu markaa waa inaad ogaataa inaad adigu guuleysato tahay bas daarisi 20 way aan ku xigsiin insha Allah ardayda ku xigta ardayga ku xiga عبد الناصر عبد الله أحمد سعبي مورال عبد الناصر عبد الله. Thank you, sir, and thank you, Daraja class of 2026. It's an honor, a privilege, and a pleasure to stand before our distinguished teachers, honorable guests, supportive parents, and my exceptional fellow graduates on this special day. My dear brothers and sisters, as we celebrate the graduation ceremony of the 15th batch, I would like to remind myself and all of you of something very crucial about manners. As we all know, Allah praises our Prophet by describing him in the Quran as وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Surely you are of great moral character.
Therefore, our prophets are role model for us when it comes to good manners. And that is why our prophet said, I was sent only to perfect the best of all manners. And in this short speech, I will summarize 4 key blessings of good manners in 4 characteristics. As we see from the hadiths, whenever a Sahabi came to the Prophet seeking a comprehensive advice, it was almost always related to manners, and this shows us how important they are. The first blessing of good manners. Our Prophet said, cannot be given any blessing better in the eyes of Allah than good manners. No one is blessed. No one is blessed with a better blessing than good manners. No one is blessed with a better blessing than good manners. Because many people have wealth, but people hate them. And yet, wallahi, a person might have nothing of this world, but he is gentle and he is the most beloved in the whole community. Why? Because of good manners. The second advantage of good manners. Most of us know that we're changing our religion when it comes to the worship of Allah. We know that we're not worshiping Allah as we should. But there is a way that we can get those blessings. Our Prophet said, a righteous Muslim can achieve the level of the one who fasts all day and prays all night simply through good manners. You realize that if you cannot do this, there is still a way for you to get to that level. How so? By your good manners. Allah will elevate your rank to be equal to the one who achieves that level through hard worship. The third point of the blessings of good manners. Allah loves people with good manners and does not love those without them. Our Prophet said, Allah is beautiful and loves beauty, and He loves good manners and hates low and best manners. Good manners make a person the most beautiful and handsome in the eyes of others. And no matter how physically attractive you are, if you are arrogant, you lose respect. The fourth point of the blessings of good manners. Our Prophet said, the closest of you to me on the day of judgment and eternal will be those with the best manners. And the furthest of you from me on the day of judgment and eternal will be those who have the worst manners. The Prophet also said, the best of you in faith are those with the best manners, and the best of you in manners are those who are best to their families and to their wives, and I am the best of you to my family. And that is it, my dear brothers and sisters, good manners are the heart of our faith. Through them we earn Allah's love and come closer to the Prophet. So let's treat everyone with kindness and to make good manners a part of our daily lives. Thank you. And aad buu mahadsan yahay inaan insaan nahay waxay noo cadaynayaa waa layna xadiisayay oo waxba laynoo soo jeedinayay laakiin inagu waynu ka yara mashquulsanayn oo wadhaameynaan hayn laakiin waxa aad kii soo jiitay waxay weeyaan awal hore sidaan anigu ku naqaanay xataa markaan wax baranaynay siday ahayd khudbadaha waa la isku dhiibi jiray qofku ardayga khudbada uu akhrinayo uu soo memorize gareyn jiray kaliyaad halkan markuu istaago markuu soo memorize gareeyo waxna uu iloobi ardaygii waxa way ku yara dhagi waxa isagoo dhididsanood ka dareemayso inuu wixii soo xafiday oo waqti soo galiyay oo ku rafaadsan yahay ayaa la dhageysan jiray imika laakiinse bisay laga gaaray ardaygu wuxuu ku hadlayo garanaya oo ku raaxaysanaya macna wuxuu soo diiraayo ma halkan uu istaagaya oo reeri wixii uu ku sheegaya adiga isagoo luuqadii ku hadlaya waxaana ku tusinaya bade physical appearance-giisa uu kula hor taagan yahay soo ku raaxaysanayo waxaan ka hadlayo macnaheeda soo garanayo ayaa ku tusinaya imika ardaygan xadiisku ka hadlayo soo jeedinayo wuxuu soo xafiday inaan ahayn waxa ku tusinaysa qaab soo jeeditaankiisa marka waxaan leenahay hambalyo aad bay ugu mahadsan yihiin macallimiinta ardayda sidan u soo dhisay ka shaqeeyay aad bay u mahadsan yihiin waaya aan ku sii socono insha Allah aanu yeero ardayga ku xiga Najma Abdiqaadir Xuseen Saabiya Moral. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am honored to warmly welcome to our parents, teachers, and the distinguished guests. I also take this opportunity to congratulate the graduates of the 15th batch of our institution. Welcome and congratulations to you all.
After that, today I am going to talk about forgiveness. Forgiveness in Islam is a beautiful quality. Allah loves those who forgive. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam taught us mercy, patience, and softness of the heart. But Islam is not a religion of self-destruction. Islam does not command you to forgive blindly, repeatedly, and endlessly. When forgiveness becomes a doorway for harm, manipulation, and injustice, there is a difference between forgiving for the sake of Allah and allowing someone to destroy your peace, your faith, and your future. Allah is most merciful, but Allah is also most just. And in his wisdom, he warned us about certain people whose behavior, if tolerated again and again, will only lead to pain, regret, and spiritual damage. And there is a proverb in English which says, "What was done cannot be changed, so let us forget and forgive." Finally, I would like to share a verse from the Holy Quran about forgiveness and showing mercy to others. فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَأَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ. Whoever forgives and makes reconciliation, his reward is upon Allah. Finally, I would like to greet our beloved parents whose value in our lives is immeasurable, and our respected teachers. I want to say to all of you, may you always be blessed and remain in good health and happiness forever. way صعب moral صعب moral إن شاء الله أنو يرنو أرديغا كحيغا آمين عبد الله عرته صعب moral صعب moral آمين عبد الله عرته صعب moral. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I know I'm in no position to give advice, because if there is anyone in this crowd that needs advice, the most it's me. But I will say something about the father. I'm gonna do my best to keep my emotions in check, but no promise. I will do my best, but no promise. In Islam, we know the value of the mother and the father. And Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned their ranks, and He is ordered to believers to be kind and faithful. And He is ordered to believers to be kind and faithful. And I'm gonna also mention, because I know what's gonna happen. You spoke about the father, and what about the mother? The mother has her ranks, and the Jannah is at the footsteps of your mother. And yes, in the hadith, when the man comes to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, or he says, "My Prophet of Allah, who is the most deserving of my kind treatment?" So he sallallahu alaihi wasallam says, "From your mother." Says, "Then who?" "Your mother." Says, "Then who?" "Your mother." 3 times. This is about kind treatment. But what I want to specifically mention is your father and the value of your father. You know, your father, he owns you. Do you know what he owns you means? He owns you means he owns your food, your shoes, your clothes, your money. He owns you everything about yourself. If your father took every single money you own, you have nothing in front of Allah. You have nothing in Islamic courtroom, because he owns you. And don't ever think in your life that any man on this earth will love you and care for you and wants goodness for you more than your father. No man on this earth wants to be better than him. And the shoe that your father wears, you should put it and wear it like a crown. Not the value of the shoes, but the value of the one that wears is your father.
I'm here today because of my parents, especially my father. What I want to say all of you is thank you, and I just want to say dadaal iyo duco waalid baa darajo aad buu mahadsan yahay ardayga qiimaha badan ee ina tusiyey qiimaha uu aabuhu nolosheena ku leeyahay waan naqaanaa qiimaha ay hooyo aababa ku leeyihiin aad buu ugu mahadsan yahay sida quruxda badan oo aabaha inoogu sharaxay waay aan ku sii soconnaa ardayga ku xiga insha Allah haddii la yidhaahdo samsam mahdi sacab iyo moraal samsam mahdi sacab iyo moraal aan kusoo dhaweyno insha Allah ardayda sacab iyo moraal aan kusoo dhaweyno. Respected parents, honorary guests, teachers, and dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, I would like to talk about a very important topic. You become what you think or what you believe. Is you become what you think about. You become what you think about. And this is the only thing that you can control is your thinking. If you change what are you thinking about, you begin to change your reality. If you change what you expect, you change what you believe. You change your dominant thoughts, you change your inner workings, you begin to attract into your life. If you wanted to change your life, start by changing your mind. Because what you think influences how you act. If you believe you can succeed, you take first step toward success. If you doubt yourself, you hesitate or give up. The question is, it is not now, then when? Start overcast 19. Don't wait perfect time. Take the first step now. The best time to start is now. There is a proverb which says, never put off until tomorrow what you can do today. Be strong, be different, motivate yourself, speak highly of yourself, pray for yourself. Believe you can and you will. If you believe in yourself, anything is possible. Thank you, sis. Thank my best friend. Sorry for interrupting. There is another proverb which says, the impossible only becomes possible in the moment you believe it is. Allah subhanahu wa ta'ala said, إِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُ مَا بِأَنفُسِهِمْ. Allah will not change the condition of a people until they change what is in themselves. Finally, congratulations class of 2026, especially, love you, mom. Especially my classmates, love you, and we did it. I leave you with this. دذالي دعاء الوالدة. صعب يا مورال هل كنت يرى قروح بدن بين معلمين تبرين بارديدا ما شاء الله وقت هاي إن شاء الله waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka ardayda oo ahaa ahmiyadii koobaad ee barnaamijkuna kolley waxaan soo istaajin doonaaba waa ardaygii ugu dambeeyay oo waan iska gabagabaynaynaa bas mar haddaynu ardayga soo istaajinana waxa inoo hadhayba wabillahi tawfiiq weeyaan marka insha Allah intaa yar aan samirno aadna waa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee ardaydana u dhageysanaysaan inooguna dul qaadanaysaan xafladana sida quruxda badan habsimada la noola wadaan bas aanu yeedho insha Allah محي محمد دقنه صعب مورال محي محمد دقنه ما شاء الله وارض ير صعب مورال كسو دويه صعب مورال صعب مورال صعب مورال oo wax lagu farxo in arday inta leegina soo istaagayo oo wax inoo jeedinayo صعب مورال aad baad u mahadsantiin. Good morning, ladies and gentlemen, honorable guests, dear friends, and my
respect teachers, and my dear friends. Welcome. You are here today. Thank you for coming and sharing this special day for us. After that, I want to remind you something about path to paradise. If you want success in this life, if you want to do something good for your akhirah and dunya, take care for your parents, respect them, love them for the sake of Allah. Be close to them because Allah advises you to do so. Allah subhanahu wa ta'ala says في كتاب الكريم وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. The Sahabi asked, who deserves my companionship in this life? My wife, my cousin, my brother, who? He said, your mother. And then who? And then who? He says, your mother, 3 times your mother, and then your father. Some of the Sahaba says, when your mother dies, 2 doors closes in your face. The door of her dua to you and one of the doors of Jannah that you could enter through her. When the Sahabi came and he told you about his mother, he said to him, be at her feet, and that's where paradise is. First thing that Allah declared upon you is that you worship none but Him, and then وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, and then take care for your parents, respect them, love them, be good to them, honor them. Finally, dadaal iyo duca waalid baa darajo lagu gaara. baajkani waa wada culimaba dee khayr Allah siiye asxaabiyada ka mid aba iyadoon weligii indhihiisa ilin lagu arag baa markii hooyadii dhimatuu ooyey rasuulka ku yiri sallallahu alayhi wasallam maxaad la ooyday maanta weligaa madooyine markaasuu yiri rasuulka ilaahayo waxaan la ooyay ilintayga keenay in albaabadii jannada ka mid maanta iga xidhmeen macnaha waxay ku tusinaysaa qiimaha hooyadu leedahay inay hooyo ku nooshahay inay ka mid tahay in albaabadii jannada albaab ka mid uu ku furaya aad bay u mahadsan yihiin jiilkan aadka u dhisan ee culimada ah ee diintii ku xeel dheer ee fahansan haddana sidoo kale maadigii ku xeel dheer ee fahansan luuqadii inoogu jeedinaya ee inaga dhaadhicinaya runtii waa wax lagu farxo weeyaan quraanna way noogu fureen iyaga laftigoogina waxay noqdeenba xadiisyo socdade oo way ma rabadaanta soo galaysay og yihiin ma garan karo laakiin khayr Allah siiyo already way na qaboojiyeen si fiican bay noola dardaarmeen wax khayr lana way noogu fureen waayo waxa la yiri madasha 4 qof ku kulanteen ilaahay lagu xusin madal ma marka inagana waxa bade ahmiyad gooniya inoo ah in ilaa markaynu bilowno ilaa imika intaynu wadno on xuski ilaahay aynu wadno marka taasina waa cadeyn inoo ah madashan joognaa inay tahay madal khayr la dao khayr qabtayna tahay way aad baa u mahadsantiin sida quruxda badan ee noo dhageysateen barnaamijkana noola daadihineyseen ee deganida leh waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba aan u mahad celinaynaa macallimiinta quruxda badan ee noo soo saaray jiilka aadka u quruxda badan ee diin iyo maadiba ka dhisan ee inoo agaasimaya dugsiga iyo macadka labadaba Darajo Institute of Language iyo Darajo Modern Academic labadaba inaga dhisay aad bay ugu mahadsan yihiin sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hambal iyo leenahay ardayda aadka u quruxda badan ee maalinkoodii tahay halkan iskugu nimidnay oo leenahay hambal iyo cilmiga aad barateen ilaahay ha idinku anfaco inta iyo ka badanna waan idinka rabnaa insha Allah noo sii wada okay imika waxaan u gudageli doonaa waa qaybihii barnaamijka ugu dambeeyay insha Allah saddexdii arday ee kaalmaha galay baan insha Allah sheegi doonaa laakiin waxay nooga yar horeyn doonaa waalid bay noo fadhiya insha Allah waalidkaynu ku soo xidhaynaa dardaarankiisa maadaama ina ku soo xidhno waalidka dardaarankiisa waxa keenaya ardayda inta ugu badan imika khudbadaha inoo soo jeediyaan baa waxay ka hadlaysaaba waa waalid waa hooyo aabo ha u dambeeyo ardayga u dambeeyo imika inaga dhaqaaqay ha u dambeeyo marka saasay tahay bal hal waalid oo dareenka waalidnimo inoo iyo shucuurteeda inoo sharaxo inoo sawira ayaynu u baahannahay halkaa waalid insha Allah markaynu soo kicino inoo sharaxo kolley marti kaloo qiimo badanna way fadhidaa oo madasha joogto ugu horeeyo macallin maxamed oon leenahay aad baa ugu mahadsantahay waqtigaaga qiimaha badaneed noo soo hortay waan jeclaysanaynaa kolley inaad adiga laftigaagu aad ka mid ahaato xafladayada oo waxaa tahay dadka noo qurxinaya maadaama role model tahay aadna waad ugu mahadsantahay
markaynu insha allah soo dhaweyno halkaa waalid waxaynu gudageli doonaa ardaydii kaalmaha galo in si qurux badan usoo dhaweyn doonaa intaa wixii ka dambeeyana hee wabilahi towfiiq marka halkaa waalid insha allah sacab iyo moraal laygula soo dhaweeyo aanu yeedho cabdi maxamed sheekh nuur بسم الله الرحمن الرحيم halka waxaan ka salaamayaa macallimiinta uu u horeeyo Fatxi Cabdi Axmed iyo waalidiinta sharafta leh ee dadka waaweyn iyo dadka yaryar bale waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh bismillaahi raxmaan dugsigani waa dugsi horumarineed intaa marka laga yimaado waa dugsi horumale waa dubcadii 15aad ani kolley inta waalidka aanu ahay waxa ii baratay ilaa 10 ciyaala iga soo qalin jabiyay marka waalidiinta waxaan ku dardaarayaa bal inay dugsiga ogaadaan ya sida fiican ee ciyaalka u soo qalin jabiyay waxaan ku dardaarmayaa bal dugsiga inay ogaadaan dhalinyartana waxaan ku dardaarayaa bal inay xanuun tahriib la yidhaahdaa jira inay naga ilaaliyaan oo dadkaa ku dadaalay inay wax u qabtaan oo dalka wax u qabtaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay waalidkeenaas qiimaha badan ay noo soo jeediyey kalimaadka aadka u qiimaha badan sheegayna arday 10 kor u dhaafaysa inay dugsiga wax uga barteen qaarna ugaba bartaanba kulana dardaaray waalidka dhigii iyo sidaas la mid ah ardayda insha Allah ay wax u baraan waa tahay bas waxay insha Allah si guda gali doonaa qaybtii u dambeeyay barnaamijka marka waxaan ku codsanayaa insha Allah waxaan u yeeri doonaa macallimiintii ardaydan qiimaha badan wax bartay ardayduna laba iskugu jiraano waa qaybtii technology-ga iyo qaybtii luqadda marka insha Allah waxaan u yeeri doonaa labada macallinba qaybta macallimiinta technology-ga iyo qaybta macallimiinta Ingiriiska labadaba insha Allah waan u yeeri doonaa si ay aragtiyahooga iyo heerarkoogii waxbarasho kala duwanaa ay soo mareen iyo sida uu macadku u shaqeeyo iyo nidaamkii systemkii kama maarmayno waa inaan wax ka ogaanaa si aynu xog u helada inaga laftigeenu aynu awlaadda haddaad ilmahaaga rabto inaad keensato meesha aad ilmahaaga keensanayso waa inaad requirementigiisa wuxuu u baahan yahay iyo xogtiisa wixiisa aad hayso marka insha Allah iyagaa warbixin gooban inooga soo jeedin doonaa macallimiinta si bilaa buuq iyo sawaxan aanu soo dhaweyno ardaydii waan ka dhamaanay waxaan maraynaa waa macallimiintii ardaydan aadka u qiimaha badan ee dhageysanayna khudbadaha quruxda badan noo soo jeediyay macallimiintii wax bartay weeyaan qadarin gooniya waa inaynu muujinaa haddaynu ardayda nahay iyo haddaynu kasoo qaybgalaanay haddaynu waalidiin nahayba waa inaynu macallimiinta markay khudbadaha inoo jeedinayaan aynu u dhageysanaa si qoto dheer insha Allah way aanu yeedho maamulaha qaybta waaxda computerka aye Nimcaan Axmed Cabdi macallin Nimcaan Axmed Cabdi waa maamulaha qaybta waaxda computerka sacab iyo moraal macallinka ku soo dhaweyn dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib waxaan halkan ugu hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ardayda dufcaddii 15aad ee ka qalin jebinaysa waaxaha Englishka iyo computerkaba waxaan leeyahay hambalyo dadaalkii aad soo bixiseen iyo guusha sida sharafta leh aad maanta midheedu guranaysaan taas oo weliba in badan asii manafacsan doontaan insha Allah saanu rajaynayno runtii waqtigan iminka lagu jiro waxbarashadu dhinac marka laga eego way fududahay dhanka kale waa mid adag waxbarashadu markastana guusha dhabta ahi waa bilowga ilaa iyo bardhamaadka ardaydan maanta qalin jebinaysa markii ay waxbarashada bilaabayeen iyo maanta tirada ay ku qalin jebinayaan farqi weyn baa u dhaxeeya taasina waxayna tusinaysaa in bilowga waxbarashadu uu fudud yahay balse dhammaadku uu yahay mid adag taas oo welibana qofka dhameeya uu yahay qofkii yani hadafkii uu lahaa fikraddii uu lahaa ka midho dhaliyey waqtigaas taasi waxay u furaysaa qofka inuu ka midho dhaliyo hadafkii uu lahaa waddo kale dadaal kale juhdi kale isku mid ma aha qofka mar intuu waxbarashada bilaabay kaga hadhay dhexda waxaa laga yaabaa maanta arday badan
oo aan mar intaan diiwaangelinay haddana waqtigu saamixi waayey inay halkan fadhiyaan kuwaas oo welibana dib laga yaabo inay ugu dhiiradaan inay mar dambe yimaadaan yacni waxaa ku tusinayaa shucuurta qofka maalinta ay farxad u tahay laakiin inta kale ma garanaysid runtii ardaydan waxaan ugu ducaynayaa oo ugu hambalyeynayaa ilaahay ha idinka dhigo kuwo wixii ay barteen manaafacadsada uga faa'iideeya dadkooda dalkooda bulshadooda iyo mustaqbalkoodaba dhanka kale haddaynu balyare eegno waxbarashada aaladda casriga ee tiknolojiyadda horta Englishka iyo kombiyuutarku labaduba waa laba shay oo isku lifaaqan Englishka isagu practice baa la sameeyaa waa lagu sheekaystaa laakiin kombiyuutarka isagu ma aha mid practice lagu sameeyo lagu sheekaysto yacno laakiin isagu waa wixii waa tus oo itaabsi taas oo qofku si qoto dheer ugu sii baran karayo oo welibana la jaanqaadaya tiknolojiyadda iyo baraha bulshadaba maadaama oo ay tahay imika ama waqtigan lagu jiro baraha bulshada iyo sidoo kale inta badan wax la qoro haddii ay buugaag tahay ardayga markaan anagu barayno kombiyuutarka kow horta waxaan ka dhisnaa isticmaalka guud ee kombiyuutarka inuu kombiyuutarka uu ka adkaado waxa ugu xigaya sidoo kale haddana wax loo yaqaano typingii speed yacni sida degdega ah ee qofku wax ugu qorayo taasina waxay leedahay iyaduna fursado gaar ah oo fara badan welibana ay jirto typingigaas dad ka sameeyay lacagayow iyagoo oona dhammaystiranba kombiyuutarkii oo wixii kaga bixi lahaa qarashkii ay waalidkood ka soo qaadi lahaayeen muddo 2 bilood oo gamekaas ay ciyaarayeen typingiga ay baranayeen ay kaga midhadhaliyeen hadafkii ay lahaa qayb ka mid ah weliba sidoo kale waxaa intaa dheer iyagana waanu barnaa ardayga office programming wax loo yaqaano excel accounting iyo kuwa loo graphic design kaba oo maanta ay jiraan arday ka qalin jiminaysa kombiyuutarka iyo graphic design kaba mar kastaaba dufcad ka soo gasha baxda waxbaanu ku soo kordhinaa ilaa anaguba waxaanu nahay arday wax baranaysa dhinacna dad wax baraysa si aanu waxaanu ku dhex jirna aanu sii kobcino oo dadka aanu uga bedelo bal wixii aan dhignay wax ka duwan waxaa intaa dheer iyadana shay loo yaqaano maintenance kala saarsaaridda kombiyuutarka iyo welibana aan ku soo dari doona cilad bixinta kombiyuutarka sida kombiyuutarka loo cilad bixiyo walow oo aanan imikadan laftirkeeda aniga ahaan ka macalin ahaan waan ku shaqaystaa laakiin weli maanaan bixinin oo maanaan bilaabin sida kombiyuutarka cilada looga saarsaaray balse waan ku soo dari doonaa insha allah kuwa ka dambeeyaan ooga faa'iideyn doonaa ardayda ka qalin jebinaysa Englishkana ciddii hore u soo dhigatay kombiyuutar waa axsantu waxay lahaayeen fursad cidda imika Englishka baratayna waxaan ugu soo dhaweynaynaa welibana si gaar ah waaxdeena kombiyuutarka si ay bal cilmiga tiknolojiyadda waxay barteen iyagu dhexgalkii bulshada fahamkii bulshada iyo siday ula tixraaci lahaayeen dadka kala duwan kombiyuutarkana aan ugu soo dhaweynaynaa sidii si la mid ah si iyadana ugu tixraaci lahaayeen baraha aaladda casriga ee tiknolojiyadda iyo welibana qaybaheeda kala duwan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinta sida quruxda badan noogala qayb qaatay noo horay waqtigooda sharafta leh waalidiinta hooyooyinka aabbayaasha iyo marti sharafta quruxda badan dhammaanba waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa iyagana ardayda qalin jebinaya waaxda kombiyuutarka hadday tahay waaxda Englishkaba iyo welibana arday ay ku jirto iyagana graphic design welibana ardayda dhigatay graphic design waxaan kula dardaarmayaa iyagana waxbuu sii furaa jaran bay ku sii gudbisaay in iyagana sii bartaan video editing-giga programming-giga queen bookta iyo welibana full stack inta kalena imika ku daba jirta insha Allah ta'ala waa nooga faa'iideyn doonaa ardayda baratay
computerka laakiin graphic design aan baranina waxaan kula dardaarmayaa iyagana in ay ku soo biiraan oo iyagana welibana qaarkood aanu bilownayba iyaguna ay noqon doonaan kuwo la tixraaca video editing iyo graphic design intaba waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba dadaal iyo duco waalidba darajo lagu gaadha moraal macallinku aad buu mahadsan yahay macallin Nimcaan Axmed Cabdi oo ahaa maamulaha waaxda qaybta computerka way aanu yeedho maamulaha waaxda qaybta Englishka Maxamed Cabdullaahi Axmed sacbiyo moraal waa waaxda qaybta Ingiriiska weeyaan sacbiyo moraal ku soo dhaweyn insha Allah aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka koowaad mahad oo dhan waxay u sugnaatay eebbaweyne subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inay sidan quruxda badan inoogu qabsoonto xafladda qalinjabinta dufcaddii 15aad ee labada waaxoodba waaxda ingiriiska iyo waaxda kombiyuutarka sidoo kale mahadda ilaahay kadib waxaan u mahad celinayaa maanta oon si gaar ugu mahad celinayaa walaalkeen abwaan sadaam abiib oo runtii qayb weyn ka qaatay maanta xafladdeenu inay sidan u qurux badnaato intaa ina maaweelinaya sida quruxda badan inoogu daadihinaya erayada quruxda badan ee hal abuurnimada leh inoogu daadihinaya barnaamijkeenna aad baad u mahadsantahay abwaane waxaan intaa kadib sidoo kale mahad gaara u diraya oon aad ugu mahad celinayaa waalidiinta asxaabta iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb galay qalinjabinta maanta munaasabadeenna waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin si gaara waalidiinta soo garab taagnaa ardaydan maanta aan munaasabaddii qalinjabintooda halkan isugu nimid muddadii wax baranayeen ilaa maanta ay qalin jabinayaan intaa muddo 3 saac iyo 4 saac ka badan halkaa u fadhiya waalidka tay halkaa maanta fadhiya dhib badan dareemaya fadhigaas laakiin wuxuu ku iloobayaa ardaygiisa maanta sida wuxuu soo bartay heerka ka jooga sida halkaa uga soo jeedinaya yuu ku iloobayaa marka waalidka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin waalidkaan iskaga warhaynay goobaha waxbarashada mar walba noogu iman jiray nala dardaarmi jiray annaga laftiganaga aad baad u mahadsantihiin waalidka aad baan ugu mahad celinayaa gaar ahaan hooyooyinka aad baan ugu mahad celinayaa waa hooyooyinku si gaaray runtii uga warhayaan waalidka caruurta si gaaray uga warhayaan dadka inta badan nagu soo booqda goobaha waxay u badan yihiin goobaha waxbarashada aan ku bixinayno ee ardayda noogu yimaada waxay u badan yihiin hooyooyinka marka aad baad u mahadsantihiin hooyooyinka waan idiin ognahay dadaalka dheeraadka intaa kadib waxaan runtii si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabanaysa labada waaxoodba ee dufcaddii 15aad waaxda ingiriiska iyo sidoo kale waaxda kombiyuutarka oo runtii dadaal badan soo huray waqti adag soo maray gaar ahaan ardayda ingiriiska waan garanaynaa dhibkan isla soo marnay soo daahitaankii practice-kii sidoo kale aan kaba liidanin xaggan in la soo istaageen gudaha intaasoo ardayna eegaya inagoon luuqadii garanaynin oo bilow inoo tahay oo aan garanayno luuqadan ku hadli jiray markaan bilaabayno inagu waan isgaranaynaaye intaasoo rafaada ka doorbiday inay maanta halkaa soo gaadhaan ee dhabar adaygooda u huray waxaan idin leeyahay hambalyo intaa kadib ardayay waxaad maanta qaadateen furihii mid ka mida luuqadaha caalamka lagaga hadlo luuqadaan garanayno muhiimadda ay maanta dunida ka leedahay iyo cilmiga maadiga ahaba luuqadaan ognahay iskuullada muhiimadda ay ka leedahay ardaygii runtii aan luuqadda ingiriiska maanta ayna si fiican u garanaynin waan ognahay iskuullada dhibaatada ku haysata jaamacadaha aan ognahay oon maqraati ka nahay innaguba dhibaatada ku haysata iyo sidoo kale nolosha qaybaheeda kala duwanba qofka aan luuqadda maanta garanaynin dhibka iyo cadaadiska uu dareemayo aad baan u garanaynaa markaas luuqadda baad furaheedii qaadateen anugu waad barateen idinma dhigi karo laakiin furaheedii baad qaadateen yacni haddaad guriga furihiisa haysatid furihii saxda ahaa weliba aad haysatid
inaad furatad inaad adigu iska u daysa mooyeen wax ka hortagana ma garanayo waxaan idinku boorinaya inaad furataan gurigaas aanu furihiisii idin siinay inaad furataan baan idinku boorinaya oo luuqadda fadlan sii wadaan oo aan halkaa ku joojin munaasabadda maanta fadlan run ahaantii waa qalin bedelasho weeyaan waa ka qalin bedeshay macadka darajo u qalin bedeshay nolosha qaybaheeda kala duwan inaad adigu naftaada wax bartid ay ugu muhiimsan tahay weliba ta ugu muhiimsan aan idinku dhiirigelin lahaa waxa weeyaan inaad naftiina idinku wax bartaan hadda kadib waayo waan is ognahay oo de iminka naftiina idinka wax bari kara oo dadka luuqadda ingiriiska kaliya macallimiinta xataa luuqadda kaliya wax ku sharaxaya u dhashay baad fahmi kartaan casharaanta ka sharaxan kartaan markaas inaad sii wadaan baan aad idinku boorinaya marka waxaan idin leeyahay luuqadda halkaa ku joojinina sii wada haddaba intaa kadib macadka darajo qaybtiisa luuqaddu wuxuu inoo diyaariyey oo inoogu diyaaraa luuqaddii oo loo farsameeyey 3 level oo kala duwan levelka koowaad oo loogu talagalay qofka aan waxbana akhrin karin waxbana ku qori karin luuqadda levelka labaad oo ah qofka luuqadda ama yara qori kara ama in yar ku yara hadli kara laakiin ay qayb aynan ka fadhiin ama qayb aan si fiican u garayn oo inta kale iyadna loogu talagalay iyo levelka u dambeeyo ah qofku oo luuqadii ku hadli kara qorina kara laakiin wax ka khaldan yihiin oo loo sixi doono si uu ugu hadlo halkan ardaydii taagneed qaabkay ugu hadlayeen ay luuqadaha ay khudbadahooda u jeedinayeen oon arkaynada ayna fududayn intanoo qof adoo ardaya weliba inaad wax ka soo horjeediso wax fudud maaha sidaa kadib taa xataa ardayda waxaa ka saaciday oo inay halkaas soo istaagaan oo sida dhiiranaanta leh u hadlaan ka saaciday inay barteen xirfadda fagaara ka hadalka oo runtii wax badan ardayda ka saaciday sidoo kale inay ardaydani ingiriiska kaliya ayna baranin ay barteen leadership skillska ama xirfadda hogaaminta xallinta khilaafadyada sidoo kale in aad loogu dadaalay intay macadka joogeen inay akhlaaqdoodu inay ku sii dhisanta mooyeen macadku inuuna qofna akhlaaqdiisa qof waxaa waalidka intaas ballan baan halkaa idinkaga qaadnay arday aad noo keenteen inuu edabtiisii isagoo sii dhisantay aad noogu timaadaan mooyeen marna inayna edabtiisii ka khaldamaynin ooynan edaabtiisii halkii kasii noqonaynin oonu runtii aad ugu dadaalno hadday tahay inaanu gabdhaha iyo wiilasha si gaara u kala saarno hadday tahay inaanu wax walba oonu ku xallin karno edabta ardayda haddaba sidoo kale macadka darajo wuxuu inoo diyaariyey waxbarashada dadka waaweyn oo runtii qofkii waxbarashada ka daahay ama qofkii raba inuu hadda waxbarashada bilaabo looga bilaabayo aasaaska xisaabta sidoo kale luuqadeenna af soomaaliga qoriddeeda iyo markaa kadibna luuqadda ingiriiska loos bilaabayo oo ay halkan ku jiraan arday halkan ardayda khudbadaha soo jeedinayay ka mid ah oonu annagu muddo 2 sano ama sanad iyo badh ka hora baataajada gacanta ugu bilownay oonu markhaati iyaguna ka yihiin annaguna ka nahay ardaydii halkan taagnayd ee wax jeedinayana ka mid yihiin taasi runtii waxay muujinaysaa horumarka ardaydaas noloshooda 2 sano gudahood ama sanad iyo wax gudihii uu ku gaadhay arday aad baataajada uga bilowday oo maanta halkaas soo taagan oo khudbad saa u soo jeedinaya intaasoo qof horteed 2 sano ka horna ama sanad iyo wax ka horna waxbana qori jirin waxbana akhrin jirin fadlan waa fursad weyn weeyaan markaas noogu kaalaya waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale macallimiin u carbisan maadada ay dhigayaan hadday computer tahay iyo hadday ingiriis tahayba sidoo kale waxaan idinku dhiirinayaa siduu macallin Nimcaanba hore u sheegay ardayda ingiriiska ka qalin jebinayaana inaad computerka ku darsataan oo xirfadda barataan technology-ga ardayda sidoo kale computerka ka qalin jebinaya inaad idinkuna noogu timaadaan luuqadda ardaydan animka computer ka qalin jebinayaan wajiyadooda arkayo ee aan is aqoonin waa inaan toddobaadadan soo socdo idinku arka luuqadda weeyaan qofkii aan horay luuqadda aan u baranin inta aan ka qalin jebin arday badan waxa jiray iyagoo horay luuqadda uga qalin jebiyay haddana maanta ka qalin jebinaya technology-ga ama computerka ardaydii aan horay uga qalin jebin baan la hadlayaa ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegayaa anoo u hambalyeynaya ardayda hambalyo dadaal iyo duco waalidba darajo lagu gaadha waa tahay aad baad u mahadsan tahay macallin maxamed cabdullaahi axmed aad buu mahadsan yahay waana ka qabnaa mahadcelinta hadday waalidtay hadday kasoo qaybgalayaal iyo hadday barnaamijka kala tahayba aad buu u mahadsan yahay waa macallinkii waaxda qaybta ingiliishka waa tahay aan ku soo dhaweyno markaa yaa inoo hadhay waxaa inoo hadhay maamulihii guud
macadka Darajo Institute and Language iyo weliba dugsiga Darajo Modern Academic waa aasaasihii macadkan aan maanta dhan ka sheekeynaynay dad badan iyo arday badan laftigoogu ay inuu da'yar yahay inuu macallin jaamacadeed yahay inuu macallin akademiga yahay intii oo dhan la hadalay kolley qofka rasmiga ee maamulaha ka sheekeyn karaya noloshiisa inkastoo aniga ahaa laakiin aniga layguma casumay barnaamijka oo qof barnaamijka lagu casumay maan ahayn laakiin waxaan soo dhaweynaynaa markaa imika maamulihii guud ee macadka Darajo Institute and Language iyo dugsiga Darajo Modern Academic oo ah runtii maamule iyo da'yar aqoon leh oo soo saaray isla da'yar kale oo aqoon leh intaasoo sanana ku tiiriya tacabeelayay inuu arday waxbaro isagoo ilaa heer dugsiyaan anigu garanayo oo markhaati ka ahay inuu macallin haddana ahaa dugsigiisa Darajo uu shaqeeyo uu jiro arday isaguna soo saaro ardaydu soo saaray laftigeeda imikadan laftigeeda iyagu aan garanayo inay meelo badan ay hogaamin ka yihiin kuna aflixeen heerkii waxbarasho ee isagu soo saaray marka insha Allah aanu soo dhaweyno maamulaha si weyn Fadxi Cabdi Ahmed sacab ya moral maamulaha aan ku soo dhaweyno insha Allah sacab ya moral aan ku soo dhaweyno maamulaha. Thank you very much. Waad mahadsantiin alxamdulillah aad baad mahadsantiin الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله مدن يالي مروين مرت شرفت قيمها بدن والدين تأرض قلن شبينيسا معلمين تأيي مامل كدرجو يا دمان مرت شرفت نقو شرفتي ما أنت شوقتان كودا وحلا هاي همبليو maanta waa maalin weyn waa maalin farxad sharaf guul xambaarsan waa maalin aynu u dabaaldegayno dufcadda xafladda 15aad ee labada waaxood waaxda Ingiriiska iyo waaxda kombiyuutarka oo ay ku qalin jabinayaan arday ku hubaysan kalsooni xirfad iyo dadaal waxaan leeyahay maanta waxaad ku kasbateen meeshan aad joogtaan dadaalkiina samirkiina iyo dulqaadkiina aad baad u mahadsantihiin hambalyo kolley Soomaalidu waxay tiraahdaa isha macallin ah ardaydan maanta maadaama ay hadleen labadii maamul ee ugu horeeyay maamulka waaxda Ingiriiska iyo maamulka waaxda kombiyuutarka anigu ku dheeraan maayo insha Allah waaxda Ingiriiska iyo waaxda kombiyuutarka laakiin waxaan wax yar ka taabanayaa insha Allah mahadnaqayo waalidiinta maanta idinkuna sidoo kale xalfad bay idin tahay waalidka sababtoo ah waxaad bixiseen maal waxaad bixiseen waqti waxaad bixiseen dadaal maanta Allah subhanahu wa ta'ala wuu idin suurta galiyay wuuna idin rumeeyay riyooyin ka mid ah riyooyinka aad lahaydeen waxaan leeyahay ka maamul ahaan waxaan u mahadnaqayaa waalidkii sida joogtada ah noogala warhayay ubadka noogu sii deynin markii imtixaan la gelayo xilliyada habeenkii aan soo deyn jirnay 10 habeenimo waqtiyada qaar anaguna waxaan ku haynay ahayd waxbarasho waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin samirkiina wuu hirgalay sidoo kale waxaan kelmad dhihi qalin jabiyaasha maanta ma aha dhamaad ha u qaadanina maanta inaad dhamayseen Ingiriiska iyo kombiyuutarka sidoo macallin Maxamed sheegayay waxaad hanateen hal fure oo idin furi kara albaabo badan sidaa darteed waxaan idin xasuusin lahaa oo idin xasuusinayaa in guushu ay ku timaado dadaal iyo samir qofku markuu dadaalo uu samir la yimaado gaal iyo muslimba qofku wuxuu doonay ahaadee uu guuleystaa noloshana waxaa horumara qofku hadduu samir leeyahay dadaalkiisuna uu joogto yahay sidoo kale waxaa idin xasuusinayaa ardayda qalin jabinaysa in edabtu ay ka horeysa aqoonta marka u horeysa waxyaabaha ardayga laga rabo waa edaabta weeyaan alxamdulillaah annaguna waxaan dhisnay jiil ku hubaysan akhlaaq ood arkayseen khudbadahooda inay ku jiraan axaadiis aayado qur'aan ah iyo weliba maahmaahyo waxay taasi ku tusaysaa keliya ardaydan inayna baranin English iyo computer laakiin ay barteen wada hadalka dadka xirfadda la hadalka dadka
kahor hadalka dadka fagaara ka hadalka maareynta waqtiga xirfadda hogaaminta u baahan ardaygu inuu rabo inuu hogaamiyo naftiisa sidoo kale waxay soo barteen ardadani arday waxaa jirta oon xasuustay hadda maanta waxaa qalin jebinaya waa computer iyo English sidoo kale waxaa soo raaca department saddexaad oo soo kordhinay oo ah graphic design maanta arday waxaa qalin jebinaysa graphic design baratay oo nashqadaha boorarka aragtaan ee dugsigeena ka soo baxa iyagoo ay sameeyaan design gareeyaan taasina waxay ku tusaysaa in dugsigu hadda isku filaaday oo board kastoo ka soo baxaya ogeysiis kastoo ka soo baxaya ay daabacaan ardaydii hadda waxaan u dirnay projectiyaan u dirnay projectiyo dhammaystiran baan u dirnay insha Allah waxaan rajaynaynaa xalfadaha dambe inaynu soo bandhigno wixii ay barteen ubadku insha Allah waxaan leeyahay kulley maanta anaa hare looma hadlo oo kulley waa la iga hor hadlay ardadii baa hadashay waalidkii baa hadlay kulley annagu waxaad naga sugitaan insha Allah inaynu dadaalno in halkan joogno aan ka sii dheerayno insha Allah waxaan sidoo kale maanta uga faa'iideysanayaa fursadan kadib markaan aragnay in baahiyaha ardayda ubadka soo kacaya ay aad u badan yihiin iskuuladuna ay iyaguna badan yihiin laakiin annagu aan la nimaadnay qorshe cusub oonu dugsigii darajo ahaa ugu sii ballaarino akademiyad ubadka lagu soo barbaariyo laguna barbaariyo akhlaaqda dhaqanka iyo weliba waxbarashada maadiga wuxuu waxbarashadan ka bilownay KG1 KG2 oo barbaarinta carruurta iyo wuxuu isugu jiraa dugsiga koobaad ilaa iyo sideedaad dugsigu hadda waa dugsi hirgalay 6 bilood ka hor bay ahayd markii aanu jeedinaynay daafurkiisa dugsiga maanta waa dugsi ay ka faa'iideystaan 180 qof arday ku dhow waa dugsi soo saaraya insha Allah oo idina aad arki doontaan arday ku hubaysan cilmiga maadiga sida xisaabta waxaa macallimiinta dugsiyada aan kaga duwanahay dugsiganaga waxaa dhigaya macallimiin kamid ah macallimiinta aasaastay ama wax ka qortay manhajka hadda deegaanka wax lagu barto xisaabta sidoo kale muddo badan ka soo shaqeynaya jaamacadaha dalka iyo waliba jaamacadda Chichiga University waa macallin Badri waa macallin aad ugu fiican maadooyinka maadada xisaabta waa macallin Badri Tuse aad u macallin ku maadsan yahay maanta in lama joogo dugsiga sidoo kale waxaa ku jira waa macallin Maxamed Aadan Ibrahim oo muddo 13 sano ka badan luqadda Ingiriiska soo dhigayay oo dugsiyo kala duwan ka soo noqday School of Dean maamul iyo macallin maanta dugsiga maamulkiisana wuu ku jiraa macallimiintana wuu ku jiraa bulshada waxaan idin la wadaagaynaa anoo fursadan uga faa'iideysanaya inaad dugsiga badnala aragtaan inaad nala qiimeysaan waxbarashada in aad insha Allah ubadka aad keentaan sanadka dambe intii la noo keenay insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu asturo sanadkan dhamaadkiisana si qurux badan Ilaahay noogu dhameystiro darajo wuxuu noqon doonaa hadafkanagu ma aha kaliya in aanu ku joogno luqadda Ingiriiska iyo iskuul hadafkanagu ballaaran yahay insha Allah laakiin waxaan hadda u soo jeedinayaa waa waalidkii ila soo garab istaagay maama Xaliimo waxay ahayd maamadii igu aamintay 4 ciyaal waagii aan bareefadka furay waxay ahayd 2013 dugsiga waxaan ahaa tobnaad waad qiyaasi kartaan maamo Ilaahay khayr siiyo waa dadkii igu dhiirigeliyay in maanta xaggan aan soo gaaro qadarta Rabbi ka sokow haddaba maanta insha Allah waxaan uga faa'iideysan doonaa fursadda kulli shucuurta ma hadli karo arday aanu in badan soo haynay waaxda Ingiriiska waxaan soo haynay muddo sanad iyo bara in computerkana waxaan soo haynay 6 bilood muddada aan soo haynay Ilaahay wuu nagu asturay aqoontooda waan tijaabinay Ilaahay nagu og yahay imtixaano kala duwan baanu ka qaadnay waxaanu sameynay imtixaano itusoo taabsiye computerku kulli macallimiintu ay ka soo qaadeen waaxda Ingiriiska kulli waad qiyaasi kartaan ardaydii soo istaagtay kama dhigna iyaga ugu xariifsanaa laakiin waxay ka dhigan tahay waxay tusaale yar u yihiin inta fadhida maadaama waqtigan haysano uu aad u kooban yahay intii soo kacday waxay tusaale u ahayd inta fadhida insha Allah inta fadhida aan kicin aan ognahay xariiftinimadooda waxaan rajaynaynaa inay waxbarashada u sii wadaan insha Allah waxaan leeyahay darajo matala oo ku matala hubkii aydu siinay ee ahaa akhlaaqda aqoonta hadday noqoto Ingiriiska xirfadaha iyo waliba computerka waxaan rabaa sidoo kale aad baad u mahadsantiin sana 6 bilood kadibna insha Allah waxaan soo saari doonaa oo fadhiya hadda ardayda dufcadda dambe insha Allah way fadhiyaan waxaa fadhida hadda oo xalfadan qaban qaabisay oo sidan quruxda badan loola hagaajisay waa kooxda ugu sareysa iyo kooxda ku xigta
aan dhaho idinkuna insha allah waxaa idin rajaynayaa in sidan oo kale aan ugu dabaaldegno xalfadiina insha allah iyo sidan iyo si ka qurux badanba hadda waxaan insha allah u yeedhi doonaa hadda waxaan kolley maanta igu qaata waan faraxsanahay oo inta badan waxaa farxadda iga keenay ciyaalkii yararaa qaabkay u hadlayeen iyo dadaalkii aan soo gelinay iyo dardaarankii aan soo siinay wallaahi way wada fuliyeen hal mar indhaha mayn libiqsan mayn nixin hal erey kumuun istaagin arday waxay ahaayeen wallaahi dee kulley farxaddanada lama soo koobi karo aad baad u mahadsantihiin ardayay waxaa idin soo canaanano hadday ul noqoto ul idinku soo garaacno waalidka in badan aan wada hadalno maanta baan rabnay inaan soo gaadhno waxaan rabnay keliya inaan maanta soo gaadhno waalidka haddaba insha allah waxaan abaalmarin doonaa waalidku aad buu u badan yahay laakiin kadib markii aan ka macallin ahaan aan shirnay maamul ahaan waxaa noo soo baxay inaanu 5 waalid insha allah aanu abaalmarin siino dhammaan waalidku aad bay u mahadsan yihiin maanta haddii aydan idinkuna garab istaagi lahayn xafladani ma indhacdeen halkaa ma soo istaageen ardada quruxda badanna halkaa may soo istaagteen dadaalkaas iyo waqtigii aad bixiseen maalkii aad bixiseen maanta wuu hirgalay annagana insha allah ilaahay darajaha ka dhigo dugsigii soo saara ubadkan ka badan oo diinta dalka dadka u adeegay insha allah